تلية كحيجان كعيدا مدى بوليس كسومالي لان عبد الرحمن ليبان فوحلة ووهليو عفايين كعيدا كبوليس كسومالي لان قاشان لسر فيصل حيس علمي سلامر كاسين ايكو وهلين ايين هوغان كعيدا كبوليس كسومالي لان ايا تلية عيدا مدى برمد كايا قلبتا شرچرا ايدا يكو قبتين حارونتا تلس كقود عيدا مدى بوليس كوحاي كقهد لين حاريقا حبين كميد اه قود دا حقوق الانسان كمدى حبنان او عفايين كورور كاسي او للعين ادق اوچي دي عيدا مدى بوليس كسومالي لان سيدا او كلاو حاي جواب kabixiyeen looyaro iyaguna ka hadlay xadiga loo geystay masuulkaasi oo ay Hussein in aanay ahayn wax sharci ah wax ay ku hadlayaan ugu horeyn ba taliyaha ku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland Cabdiraxmaan Liiban Fooxle ayaa waxa uu xusay inay dunida ceeb tahay in qof muwaadin ah ee ciidamadiisa iyo shuruucdiisa uu wax ka sheego isagoo xusay inay tahay fal dambiyeed culus isla markaana dastuurka qaranka Soomaaliland uu xusayo wax ka sheega ciidamada qalabka sida nooc kasto ay yihiin ba inay tahay fal dambiyeed xadig iyo ciqaab uu ku mutaysan karo qof kasta oo ku kaca waxaan leeyahay kuwa magaalada ee ciidamada wax ka sheegaya anigu waxaan u arkaa ama baan u aragnaa dad ciidanka bilisay inay yihiin qaran dumis ninka ciidan wax ka sheegaya ciidanku ka kacabanaya ka wax ka sheegaya madax buu leeyahay u yimaado laakiin tv-yada iyo websaydada aan gelinayaa yurub baan u baaqaynaya taasi waxa weeyaan nin qaranka ku mid ah oo qarankan dhismihiisa iyo jiritaankiisa aan raalli ka ahay sidoo kale afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliland Faisal Xiis Cilmi ayaa shuruucda waajibinaysa xadiga qofka wax ka sheega ciidamada booliska xusay isagoo tilmaamay in ay maxkamad la tiigsan doonaan isaga iyo cid kasta oo kale oo wax ka sheegta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland waa ayaan daro in ciidanka booliska ay wax ka sheegaan waa ciidan dastuuri ah oo waajibkiisa qaran si fiican u guta shuruucdii iyo dhismihiisuna uu ay u dhanyihiin waxaanu haynaa dembiga uu galay ninkaa xidhanay cadeymo ku filan oo aan horkeeni doonaa haddii la yidhaahdo maxkamadda iyo xilaalinta wadowle qaadista dembigaasi waa xasan shaah cawil cabdikaayin telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa